guddida qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay faahfaahiyeen haatan halka ay marayso shaqada guud ahaan shirweynaha iyo waxyaabihii loo magacaabay waxaana mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani gaar ahaan guddida qabanqaabada hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan halkan waxaan ku joognaa xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga wadani ee lixi doona oktoobar soddonkeeda ilaa koob iyo soddonkeeda guddidan oo xubnaheeda inteedii badnayd ay joogaan waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go-aamadii u horreeyey ee guddidu ay gaadhay ee guddida fulintuna ay uansixisay halkan oo xidhiirkeennu uu noqon doono mar walba oo ay hawli ka soo korodho ama go-aan ka soo korodho ee hawshu siday u socoto tilmaamaya inaanu halkan idinka soo tabin doono oo aynu ka wada socon doono si looga nasto in aan warla'aani ku dhicin xubnaha xisbiga ee meel walba jooga qurba iyo geeyo waddanka gudihiisaba oo ay ula socdaan shirweynaha horumarkiisa qabashadiisa horumarkeeda iyo sida uu u socdo oo ay u kala warqaataan waxaan halkan ku soo dhawayn doonaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddidan xogeyaha guddida xogeye maxamed faarax oo inoo akhriyi doona go-aanada aanu maanta halkan kusoo gaarnay iyagoo tafaasiilaysan sida aada la wada socoteen guddoomiyaha xisbiga wadani waxa uu digreeto kusoo saaray guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga wadani October 31 magacaabis kadib guddidu waxay si toos ah u gudagashay inay qabsato waajibaadkeeda ku cad xeer-hoosaadka xisbiga iyo habraacyada iyadoo wixii talooyin ah iyo isweydaarsi hoggaanka sare ee xisbiga waxay guddigu muddo ka yar isbuuc diyaarinaysay qorshaha hordhaca ah ee qabanqaabada shirweynaha xisbiga wadani iyadoo xeerku waajibinayo in qorshaha qabanqaabada la horgeeyo guddiga fulinta ee xisbiga wadani si loo ansixiyo ayaa maalintii sabtida ahayd ee bishu ahayd 11 Sebtembar kalfadhigii bilaha ahaa ee guddiga fulinta oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha xisbigu waxa ay guddida qabanqaabada hor keeneen qorshahooda dood falanqeyn iyo u codeyn kadib guddiga fulinta waxay ansixiyeen qodobadan soo socda 1 in shirweynaha xisbiga wadani ee 30 Oktoobar ilaa 30 Oktoobar lagu qabto caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa 2 in tirada guud ee ergada kasoo qayb galaysa shirka laga dhigo 900 oo ergey 3 in marti sharafta shirku ay soo go'aamiyaan hoggaanka sare ee xisbiga marka ay wada tashadaan guddiga qabanqaabada in wixii dambe ee xeerku jideynayo ee ansixinta u baahan lagu soo celiyo guddiga fulinta sidaa awgeed waxaanu halkan ka bayaaminaynaa in si toos ah loo geli doono diyaarintii shirweynaha iyadoo wixii qorsha ee kolba soo baxa aanu la wadaagi doono xisbiweynaha meel kastuu joogaa maxamed cali xaashi talafishinka badacas magaalada hargeysa